waa Kismaayo, waa inta Jubaland, dhacdadan degeen waa dhacdo kaliya xeeb ku nool, inta kale xeeb ku nool. Hadda idin sheegaya Jubalandna tuulooyin badan baa jira xeebka ku dhigin arrintan in ay buuq iyo kala fujitarnaan iyo ay waa extremely dangerous. Haddaytana waan sheegay anigu mar hore badanna waa sheegay, macno ma leh xitaa dadka reer Puntland wax ay ka qabaan iyo sida ay u arkaan iyo waxay dadka reer SC laftigooda bay waqti aysan u baahan, aysan they cannot afford ay ku keeni kartaa Soomaalidana khilaafka waxa ku keena waa wax yar oo buufis qaba xitaa dadka intii loo kala maleeyo hadda kooban waxay qabiiladan waxay isku diraan qoradaasi anaga noo soo socotaa inayna tirtirtaa anagu iyaguna sidoo kale dhexdaa laisugu yimaadaa birtaa laiska aslaa hadhow markay dhamaato maxaa la isku dilay lama yaqaan waa iska sidaas waa qarn 11 sano ka hor ba anugu ninku eray ninkiiba maandhoweyda xasuusiyey marka waa dadku waa emotional waa sensitive dadku markay ugu dhihi jireen aniga arrimahan waxaan waxba dadka ka dhimmayaan oo dadka kala kaxayn mayaan oo mataqaanaa marka xitaa aniga kulseenkaygu dadka qaar u sheegi jiray taas u ahaa waxaan kale macno ilama lahayn waxaan kale ogahay social mediadu in ay influence weyn ku leedahay dadka weliba adduunka oo dhan siyaasadda iyo dadka soomaalidana mid xadka ka baxsan inay ku leedahay loona isticmaalo ayna shaqayso dadku markay ugula murmaan waagii waxaan oran jiray garo waa gabar lagu dilay ku dhimatay ilaahay oo naxariisto dad baa wax isku haysaysteen nin oo youtuber ay yimid kuwa kale oo ku kacsan baa joogay adugu waxbadaa la isku riday gabar meesha dadkaas iska dhalinyarada dhalinyarana waa iska taa laakiin saddex caruur kasoo tag gurigeeda uga soo tagootay ninkii qabayna shaqashaqu aaday laakiin berbera soo raacda berbera waa magaalo yar meel kale oo ma arag anigu aan ku qiyaasay inay u dhowdahay xataada degmada xarfoyna la eg tahay anugu kuma arkay ma fahmaysa macnaha waana waxyaalaha hadda ka wada hadlaynay markaa dhanka galmudug fiirisid galmudug degeljiro waad mogtahay waa honest opinion cabdiwaq ma arkin lakin waxaa maqla cabdiwaq magaalo weyn population dad badan ku leelihiin laakiin ka bilow gaalkacay ilaa iyo beledoweyne intaa ka tegis hal magaalo oo population iyo size la eg ba caadiweyn kuma jirto kuma taallo bal u fiirso yes waynu ognahay beledoweyne magaalo weyn Jowhar waa magaalo weyn walaa magaalo waa weyn balacdaytinka magaalo weyn inay tahay iyaduna Hirshabelle markaa fiirisid magaalada weyn baa ku yaalla see loo degan yahay see loo joogaa dad kuma ka tageen say tahay I don't know laakiin anigu intaan tegay waxaan tegay beledoweyne ilaa iyo wallahi alcadiim hal magaalo oo magaalada maxaan ku iraahdaa bacaad weyn la eg kuma arkino population la eg dad ahaana la eg dadkii arkay oo tegay oo dee aan bias ahayn ma ka sheekeyn karaa magaalada ugu weyn inta laamiga saaran oo population badan aan arkina waxay ahay Gurceel mafaad waxaa la cajiibka aan ku arkay waxay ahay waana ka sheekeeya magaalada Calaabo kalaba casarkii gaariga wadan rag baa nala soo qoray wata oo maarat jawaardiin marka shaaha waxaa ka cabinay in ayaga dhexdooda ay tafraaru aysan they can't afford this time ay ka dhexlowdo oo mataqaana ay ka dhex abuurto waxaan anigu iska leeyahayna maahan maxamed baa ognaa muddo hore anigu markii dadku ay ka hadlayaan halkani Puntland xubaa lacay waxaas oo dhan ba aniga ima muuqan macnana ilama leh hadduu intuu banaanka istaaga yiraahdo xitaa Puntland baa sixta uga soo horjeeda xasan baa la safaray which they did basically laakiin macnaba ma leh mowqifka Puntland qadiyadan ka taagan tahayna waxba kama bedelin maxaa dhacay waa mowqif dadka ka imaanaya kastoo la isku dayay campaign dadkii qadiyada loogu horkeenayo oo kulli aanan ugu hore u arag dad badan uu ka horka aloga gabar baa habeenala joogtay meesha nagu timid niman baa waxaas buufinayay waxay ku tiri anigu caruur ma dhalin laakiin wiilka eedada ahaa baa ku dhintay sidee baa marka aniga saas yeelan kartaa nabax baa layidhi yaa u dirsada awal weliba fumaa loogu sii diray dadkaas waxay rabaan dadku inay kala tagaan gabadhaas waa ku adkaanaysaa qof bini aadan wax markay saas kula u taabtaan marka arintani adigu konseenkaagu meesha uu ka yahay Puntland waxaan u malaynayaa Puntland waana iska warqabaan mowqifkooda guud oo qadiyadaana waxba kama bedelin so far intaynu aragnay on the ground ama administratively ama politically wayna ogyihiin markaas isaga iga horrey uu jagiray anigaa ka dambeeyey waxayna halkii habeen waxaa lagu seexdaa 1800 wadnaha isaga iga jiro ninkii la tagnaa maqoy wararyaa bilso wax kuu soo laabanaya
hotelada kale magaalada saaxan ee geerjino differences ka saanaga dhaxay anaga iyo nimankaas habeenka maana u dagaalamayno allah walaa ninka u dagaalam we don't even live in the same universe geerjino isku dunida bana ku digan Ahmed Khan nin agaasi ma ah oo muqdisho fadhiya ba ilmihiisu guriga ugu qaalisan ku jira Turkiya asagana hoteelka ugu qaalisan ku jira xaqiiq baan ku ah ma kamilow kamilow abti ma ahad Ahmed laakiin aan halku idin Ahmedow wakiis jooga wakiis jooga waxa isku soo qabanaysa Musabihi and Deni iyo and iyo Hassan Sheikh anuu awoon ku noqon doonaa together hadaan adiga ahaan lahaa wa corrupted waan isku mid miyani aan feerahayn maxaan ku leeyahay mutaqaana maalin hore maana qaabku ku fasiray laakiin warun SSC waxa khasab wala afduubay waajihaysanta aan qolada jihaysan qolad dar u danayna samaha sida qoladii kale ee saxlaydna maxamed gacan ku gabad inay yihiin dad aan haysan courage ay hatta khaladka ay arkayaan ku joojiyaan baa muuqata marka asma opinion laakiin if you want to say something waa question ina ka baxaya وصح وحا هو هرت في اللي وحياه بدن او اي حد او سمينايو حتى حكومه ديسا مدحوين كوهيكيس اي سيستم كيسا اينا اسكو راح سمين تاس وا كلير دود ماله ايليت كدد كاري اسسينا بدن كود وا ديتيني لكن مدبا ماشي تالا في اللي ومدحوين مانديت بالاسية مانديت كيس والا بسنا اس بربرياع اي اسكو هرمات اي حاس الشيخ محمود يمد اي وحا ما سمين كاري اي dadkan hore ugu soo daaleen ninkan waxa lagu ixtiraamayaa mandate-kiisu inuu shaqeeyo wixii marka aanan deegaanada u qalmin kama shaqeyn doonaan laakiin inuu mandate-kiisi qaato waxay u wanaajiyaa good and well wixii uu khaldana inaanan laga hor imaanin buuq iyo siyaasad iyo waxyaabo aragtiya isdiidan la kala xambaarin wax danaana inuu ugu jirtaayo deegaanada ugu jirtaayo male maanta hadii bidaan iyo ninka yiraahdo timcad ee firnii ay soo xambaareen aragtida guracan ee Soomaaliya oo dhan ay ka kala xararta ee sanka laga qabsaday ee meelna aanan ka shaqeynin hadii leeri deegaanada ka soo shaqeysi qolo kalena ay xaqi istaagtood tiraahdo ma iimaan karaan waxa waayo waa maradaadii kuugu olashay marada aan wadanaan ugu banish marka sida danka hadda BBC da iyo iyo hay'adaha kale waxay buufinayaan qabyaalad iyo naciib si hoose ayay ku wadaan laakiin way wadaan waxa ku abuurayaan oo faafinaya qabyaalad marka waxay rabaan gobolka inaanu degin marka wax walba hadana ma aragtay dadku sidee Soomaalidu hadda waxa umuleynayna kale bixin laakiin lixdan sanadood bay malaha waxa haystay BBC waxay u haysteen in ay tahay idaacad war laga soo daayo oo reliable wali waa hore okay bay ahayd laakiin hadda waxa anigu wax adeem malaha muddo badan anuu maba eegin ba 12 sano laakiin marmar baa wax yar arkaysa waxa u sheegtay waa waxa xun baa laga fidiyaa oo dadku ku fidiyaan waxa iska noqotay waxa iska mataqaana oo propagandadooda iyo laakiin markii hore waxa soo sameystay lacagta maxay u galiyeen VOA waa saaso kale aan maxay u galiyeen lacagtooda wajadii kala hayeen moqta aan waqtiga jarmalka aan propaganda ka fidiyaan laakiin waxay raadeen propagandadii iyo sii Soviet-ka waxay raadeen mid smooth aan la garaneyn waan ku guulaysteen radio free Africa radio free Europe radio free Asia ila hadda way hadlaan waa qayb kamid intelligence service waa qayb kamid hay'adaha sirdoonka in manipulation iyo fidnada sameeyo oo ajendadooda iyo qorshahooda la sii wado
مرك وزارة الخارج كإنجليز كأولي موز جوكتو BBC ما يا وهاي عد ماذا حبنا بالليلي لكن مركان سيفي عند 3.6 مليون بخنال وعلى في ذلك الوقت وفو حوية لما يوضا مركا لقدره سان بولي من أمبرس مركا لقدره ومودن 22-23 تاونس وي أنا فانت مركا ضباحي كليهين مقدشة كليهين باحا كنو الأفر مليون مقدشة توين سيرقا كوين توين سيرقا مقدشة كوين لما قرب كوين يوليب تو تايمز بلاس كريو قاب كيو لي سيني هين سيمبل كليا كريو قاب كيو لي سيني حويه تاركو ابارتمنت هلك غري انت سوق فدغس ابارتمنت سومالي انه غري او غرغري هل الغري ولا دستا غري هل قويس باكون لكن هلك هو ابارتمنت سويانو وطبقي سار سار ابارتمنت سوي ديسا marka dadka somalida ah waa dad iska been badan oo waxba iska akhrinayaan لكن ar waa brief somalidu 9 million kama badna dadka somali ku nool so 9 million kaas dadba marka waxay leeyihiin muqdisho waxa ku nool 7 million hargeysana 3 million soomaalida kala marka 2 million ba how is that logic rano walaale that you must know it's not the somali people but it's the globalist wahawiyan agenda for population wahawiyan ayaga they fabricate these numbers to justify lacagta somali magacyada lagu qaato marka somali lacag baa lagu qaada magacyada ina dadkaani wax loo qabanayo degamaan tuuloyinkan marka tuuloyinkan cidna kuma nool hobiyo 100 kun qof baa lagu leeyahay ku nool dhusamareeb 200 kun qof magaratay marka this is the population wahawiyan and false information all somali صدح دقيقة حتى ما دمين والسكرة عبالي قفنا مديدين وضاقو ماشي تشوغاو حويرا هذا نمبر بسكايستا حتى نمبر كما بدل موقت يضو حويرا هذا بقولي سيديتني شنكوا دورتر انتي صوضة سارتا مركز انتي قدايا بو بقول ايه سيديتني شن با اوغلاتي عندنا مديدين بس نمبر هل كان نمبر بستعمالا وضاقو حاسري مربين وحكا لي قالوا موقتا بقولي سيديتن بقولي سيديتن ما كان نوع وقارك ملاه ومجورتي كم إنتي هنا حتى ما كان. بس أذا ساكش كي واسف عن بعض داودي. أحمد يعني ولا ما أورن كره. حتى عندك نورث كوريا كفي عن. أو كيم جونغ أون متقنا. هل نورس على لوت هذا. لكن نبى أيام ركش كيني أنتي الحريني كيها. حلمان أبيب. برلمان سوماليلان واتو يري ديدين إني كقادان حسانتي ويرادين السودة وشرس وحصو سارين مركة وحويري وودن ممدي شكلية وصوماليا برلمان شقيني الصوماليا ماان وانو فافكا بوترشي إيسي أفكو ترشي ما جرتو نالو له برلمان شقيني نان جبوتو كبلا بي محمدو أردت أردت كذا روحي تاع أردت كذا روحي أردت سمعي هذا واف استيد بحلو قيس أنا طاسهم استيد باستيد وكدت بدنيا هاي وينك كراس باس سأشي لو تدقم استيد توانك جوال وايد انترستيت وأردت أسارن دمتيوي وضنك واف فدرال فدرال ما داوي هاي وحالة ترينا يا دم ترى مبوك هاي بولان دت كده مرك وضنك وين صار سلقة قبته جود كدي بولان دت كده يحكو قالنا صح كلمة دكسيدو كله هرشوا ولا كونفرج قلب تجبلان ورفا إكساس على إكساس على loo sameeyaa marka dadkan hadda doorashada haa by the way wax yar baan idin sheego atika kulturo ka baxda ika sultan dadkan hadda doorashada wada waxay ka arrayaan xaytaa oo lagu ordayaa in wada kasan laga sameeyo waxay rabaan 4.5 in doorasho lagu galo maanfooda hadda 4.5 ku wadan oo dastuurka kuma qoro Soomaaliya laakiin hadii doorasho lagu galo oo maanfooda dastuuriyan bay noqonaysaa marka waxay rabaan in la sharciyeeyo 30 sano soo socotana la isla meereysto la yiraahdo waxa weeye dastuurku waa in la furo hadda hadhowna waxa weeye la isla meereysto kadib waxa dadka sharci loo qadigo marka arintan waa arin waxa weeye aad u khatar badan baan u arkaa arintan waxa weeye in la joojiyo doorashada waa macluum foodkii la sheegayo Soomaaliya 4.5k tendada meesha qori kaadi karta waa census census la sameeyo dowlad goboleedana wax lagu qaybsado wadanku waa federal state kasta uu xaq u leeyahay
in dadkiisa lagu dhufto oo state lagu dhiliiraadii leeyraad state ka waxa ku nool 400 kun qof taa in 400 kun qof kuraas u dhigantay halo kii kontan kun ku nooshayna oo in kontan kun kuraas u dhigantay halo laakiin sheekadan ah dad ba isleeg iyo 4.5 iyo adduunka dad isleeg ma jiraan state dad waa kala dad badan yihiin si ay u kala dabayeen oo kala kuraas badan yihiin kala taas aan qabar taas aan dadka riixayaan ku jira ku saabax neew laakiin miyadan ogeyn raano aan waxa jira deegaano iyo dad u sameysan markasta in madaxweynaha xilka jooga Soomaaliya ay 100% taageeraan iyo kuwa 100 ay u sameysan inay mid kasta ka horeeyaan iyo kuwa u sameysan in ay oppose kareeyaan hadii ay u arki waayaan waxa ay macnaha waxa u wadanaysa marka in I don't think labada garab ee Soomaalidu mar walba way jiraan macnaha waxa ka wadaa is not xumaan ma hadii maanta farmaajo madaxweynaha lahaa qabaailkaas iyo deegaankaas 100% farmaajo taageer lahayn haduu dani ahaan lahaa I believe 100% inay taageer lahayn dani haduu ahaan lahaa xasan sheekh abdulla 100% farmaajo waxay taageersan yihiin marka khilaafka Soomaalida inta badan saameyn badan kuma yeeshaan honestly and waxaan ka hadlaynaa waa facts okay dood hadaba waxay tahay in firdiye iyo aragtida uu wato halis ma ku tahay maamulku 100% halis ma ku tahay tusaale yar for simple example hadda macnaha alaab buu muujinayaa ka dhan ah Puntland haddii aan moqtar runtii isku sheegno Soomaaliland oo la diriray oo xabad baas ku macnaha qofkan aqligiisa xaqee jira ama iswaydiinaysa ah igu sameeyay kuma hadlayaa ka hadlin adigu kuma sheegay adoo is sheegay naga halkaas halkaas ku jiraa waxa loo baahan yahay MJ wax ka soo boos gareeyaa tar taas oo reset anagana MJ ka waxaan dhinaca ka hadlay fudud lahayd dadna siiri anuu waa iri raan saadaali ee cheeda tar idaa aanu bulshada wax ka hadlay laakiin aranu adu ma jirtaa isma saarna anuu ninka waa u garaabay raanu nigel jiro labada dhinacba ninkan waxa uu sheegay fiiri wuxuu fiiri waxa uu ku sheegay niman baa waxay dhahayn qabiil waxay ka hadlayaan waa maxay waa qabiil fiiri waxa uu qofkii aan ka fiiri wuxuu soo qaatay uu sheegay post ka taad gashay qolkiisa waxay dhahayn qabiil hal qabiil baa diidan ya doorashada qofkii cod hal qabiil bay dhahayn ya oo soo sheegay wuxuu ku yiri aawaye kuwi Puntland qoraalkiisa hadda idin akhrinaya isaga soo qoraalkiisa marka ana waxa ay u xirtay space kan waxa laga baafinayaa reer Puntland waxana baafinaya suldaankii ay xulfada ahaayeen bii okay marka suldaanku qabiil buu ka hadlay okay qabiilku ka hadlayaa waay marka meesha ama majirteen baa ku qoran marka okay Puntland waa maxay marka Puntland waxa uu la jeeday ilaa qabiil buu ka hadlay maamulka ma hadlin Puntland wax ku soo qoran waxa ay soo qoreen ama heshiisyada ay gaareen goormay rasmi noqonayaan waxay rasmi noqonayaan ama sharci ay noqon karaan marka labada gole ee baarlamaanka la mariyo oo sharci loo beddelo go'aanada madaxaas ay soo gaareen sida daraadeed axmedowe dhamaan waxay u soo siinayay midna ma marin ee baarlamaanka ma marin marka sida daraadeed dawladdu waxay uskatay ama wasaaradda arrimaha gudaha waxay uskatay inuu axmedowe heshiisay ka baxay heshiisyadii uu ka baxay markii hore ma ahayn heshiisyo sharci ah oo dastuurka ku qoran oo madashu inay awood dastuuri ah leedahay kuma qorna sideedaba dalkeena waa saddex heer jiriga ama nidaamka structure-ka ee dowladnimadeena u dhisan tahay waa fulin sharci dejin iyo garsoor sida daraadeed fulintu waa naqaanay waa madaxweynaha iyo golaha xukuumadda sharci dejintana waa labada gole ee baarlamaanka garsoorkana waa maxkamadihi sida daraadeed madasha qaran iyadu meelnaba kuma jirto sharci dejinna ma aha fulinna ma aha waxay tahay mal waa rag madaxa oo shiray sida wax kasto ay ku heshiisiyaan sharci ma aha axmedow markuu wuxuu ku taagan yahay arin dastuuri ah marna wuxuu uskanayaa dastuurkii deegaanadiisi marna wuxuu uskanayaa dastuurka jamhuuriyadda federaalka 1 agoosto 2012kii la ansixiyay qodobkiisa 120-aad markana wuxuu uskanayaa dastuurka dowlad goboleedka Jubaland qodobkiisa 82-aad kuwaasoo awood u siinaya inuu magacaabo
guddiga doorashada sidaa daraadeed madaxweyne maxamedoobe ayaa si fashal ee hadda ku socda masiirka jubbaland naasa wax lagu weydiinayaa dowladda federaalka waa laga difaacaya in la difaaco waa maxamedoobe maanta waxa uu qaaliyaa saaxiib ka soo ganaa ku halkeegu ma sahlanay hadee anagu SLMT inteen la isee ismaanu dhiibin sawla diriray anigu dawladda oo dhameyn nabad gelyo qaateen ma jeertayno dambe no hayde taagan wadadka oo meesha deganaay oo dhan oo saasa ugu sukeysay aan marka meesha kreesa qabsan deegaankiisa qabsan waa deegaanka laakiin aad u maar la gaabin baa tiin balorta yar ka aamusa moogtaan yar ilaahay waxaan maxay hayaa maxaa dhahaysa inaan kula hadalno ma ahayn bee imaya adu si ma qabaa binaadnimu ku wada dareenay ma imika walaalaha saacadu ku soo gaadin waayisa ee xilaweynayn awaa kala la aamus ma yimid marka samaroonka isku kay dheri tudu bay ana iyo bay ni sheegay horta geelayno da waa ba sharaf dhaab ilaahay warsugniye meelaha faanku ileen ma aragtay faanku nin ma noqday ornium lama haysto nabadgelyooda ilaashanayaan nabadgelyooda saas waa diidan ugu nabadgelyooda ilaashanayaan labada qof maxay hayaan labada qof kale bay dheereer islaamiga maxaa daba dhigay troolnimadu troolnimadu waa laangaabinta waxay niga dhigay moogtay trool adoo laangaab waa dana trool waa dibadda ugu daran aabaha ma dilin aabaha dilin anigu isaaq maan maxaa la calaacalaysa adoo isaaq meesha laguma hadalaya adaa lagu hadalaya war anigu waxaan ogaa dagaal ay wada galeen maxamed suweyr iyo sheekh hash moogt marka 100 sano ka hor ingiriiskiiba oo iyo dadkii la socday harshini halkaas ay tageen 100 iyo 1000 oo geer ay soo qaadeen markii intee faamilba baayr noqonaysa ma taqaanaa yaani marka asha geela dhacaysa mise maxaa sheer maya ingiriiskii ba ka soo qaaday ogaadeenkii moqta taa waayihi wax weey adigu 1930s oo waagaan jabnay marka wuxuu sameeyay 100 iyo 1000 buu ka soo qaaday marka isaga iyo dadkii la socday marka midba wuxuu arkay de awla dadku waa ka xoolo badnaayeen oo xoolaha mana bixi jirin laga mana dhici jirin marka sheekhaashu weligood oo kala kacsan waa sheekhaash baan ka hadlaya moqta waa galbeedkaas cashin iyo kashay marka midbaa wuxuu yidhi intu wax soo tiriya buu ku dareera reer saas xaajibe dalow ag joogtaa marka laanqeyrta meel bay ugu qornaan jiray daanka ahi ilaa laanqeyr bay dhigtaan baa layr waa isku tilaab maa qaaday anugu taas adaanoo sheegtana saas marka midbaa u jawaabay wuxuu yidhi war laanqeyrta daanka ahi waa diinta nebigeena intu wax soo tiriya buu yidhi ma adeynta kana kaa qabaan dil yaqaantoon waxay aaminsanaayeen haddii dadka xoolo gaajo inay u dhintaan bay ka egeen hadday taabtaan xoolaha sheekhaasha kaar inay ku dhacayso wadaba mugta marka akhri adduunkaba marka ogaadeen kale hadday heli karaan waa dhici lahaayeen reesax kale hadday heli karaan oo geel looga tegay waa dhici lahaayeen hadday ii doorno waagaas waaba markuu dee ninkii odag ahaabaa la socday marka ii door laguma dhaco isaga dadka buskareynaya walaa ma kula tahay ilaa dasana axmedow farmaajo warqad soo saar geedaha hadda sida looga taageersan yahay waa ka yaabisaa maya turubka anagaa fahmila turubka anagaa fahmila maalin walba anagaa kursiga nagu maalin walba anagaa kursiga awi naceeba lagu kuraa braa turubka anagaa fahmila braa ma fahmnaceeb ma ahan naceeb ma ahan hargeysa waa aragtay muuse ka faa'idaysan waaya akhi muuse meesha radioactive baa noqoteen marka that's the problem you need to talk about waxaan ka baqayaa al-shabaabna intay soo baxday inay dhahaan annagana waa taageersana al-shabaab iskooda ka mid yihiin mogta waraa hayahaye maxamed oo kheyr baa isku ognahay berita insha allah waxbaan soo diyaarinaynaa waxaan ka hadlaynaa nimanka elitka soomaaliya haystay waxaasi marka sukeyrkan nabade haddaan joogno tan te triple ha kacdaba waxaa la yihahda that's not the case ran you have to understand consensus census kuma kala sameynayo populationka markii hayso demograph markii ku dhacdo spike in population hal mar dadkiinay badan usually waa dagaal darteeda hadda for example world war 2 ga markii laga soo laabtay
there was a spike population in Europe in America sababta qofka markuu askari yahay markuu haaskiis u tago caruur badan bay dhalaysaa wiilal bay dhalaysaa mar qof markuu nool yahay high stress environment oo meel dagaal ka socoto dhalmayisa badnaanaya wiilal buu dhalaya qof markuu ku nool yahay meel barwaaqo leh nabad leh there's no need macnaha there's no spike gabdho badan ba meesha waxa weeyaan lagu dhalaya hadda Asia oo kale Japan dumar leh ku badan iyo South Korea marka Puntland waa meel nabad leh waa meel qabow 30 sano nabad dadka waxa weeyaan high stress kuma nool wax badan ma dhalaayaan waa only 200,000 xamar qaraxaasayto waa survival instinct for a species to you know survive dadka inay dhamaadaan ma rabaan marka Ilaahay ba badbaadinaya population Ilaahay u badiyay een ha haystaan 500 million iyo 200 million marka wiilasha wiilal baa u dhashaan leedahay biya is enough 300,000 bas laakiin aanu dulkii imaamaysid you not coming to nugal bari mudug sool sanaag imaamaysid xamarkaaga joog isku xiriiriya 500 million 18 km square kaaga joog adiyad aniga waa salaam mar labaad topicka kor ku qoran ka hadli karnaa mar hore aan rabay in ka hadlo 3 4 saac kor hadaan run idin sheego space crisis control crisisna ki taatirki hore iska moorful ma taqaana like to minimize things waliba laakiin hadaa u qabtid dadku moqta waa iska aamusan yihiin hadaa u qabtid jira labi ma ya fardhi hadaa u qabtid waxaan in lagu raacsan yahay oo waa far from it obviously dadku kuma wada raafiri dadku iskuma raacsan all of it okay oo clarities way hin laakiin waxa sheegna maamul ahaan fardhi hadaa obviously saga meesha xukuma en meeshan wixii uu ka en marka runtii is not wax yar ma aha wax ma aragtay minor ama inuu fariye ficilada noocaas sameeyo it's not the first time oo ficil sameeyna laakiin hadda kan waa ma aragtay waa wax blatant oo pareeri toos ah shaqla aan ahay waa duux bareeray inuu arintan sameeyo su'aashu waxay tahay hadaba maxaa ka dhalan kara ana xasweydiinaya maxaa ka dhalan kara adoo hadda geljiro dhibaatada ugu weyn oo aad hadda afka ka soo baxaysa dad badan oo ka maqlay waxay tahay dhibaato ma sameeyna sabay shacabka sandaas rubbish waxaas waana wax dadku waalay waayay doodaha noocaas ah maxay waad la fahmin baa umaleenaya waa saasaa tii ma totally not even close to waad la fahmin baa umaleenaya let me clarify aku waliyo waayo shacabka macnaha fiir shacabka Puntland baa taageersan qadiyada marka saameyn kuma yahay may waad la fahmin may waad la fahmin anigu waxaan ka hadlayay siyaasadan yaani adinku waxa ka hadashayeen dawladda Puntland anuu waxa ay dawladda Puntland way ka warqabaan waa sugihiin aan taas anuu kama hadlin waxaan ka hadlay dadka reer SSC waxa ay sug macnaa dawladda Puntland baa og in dastuurka Xasan Sheekh Maxamed aan la keeno yaani inay raacsiin ma ahan laakiin way ka warqabaan baa ku eeray waxna waxa dambowday ma ahan inta oo ka dhadhimanna waxa waa xukuumadaha ka dambeeya ayaa dhameystir doona doorashadii hadda la soo dhawday aad baan ku dhigay Dr. Maxamed okay Dr. Maxamed su'aasha aan ku yid hadda waxaan rabaa inaan ku yidhi SSC khatum Dr. Maxamed ma cid aan Puntland hayno alliance leedahay ally aan Puntland hayno leedahay ma garanaysa ma nashay karta SSC khatum dagaalka markuu no su'aal waa ku fiirsan ma waa ku sheegay ma leedahay dagaalka markuu bilowday ilaa hadda oo waliba dagaalka kala socdaan xulafada ugu weyn ee system marka la dhaho maamul la dhaho waa Puntland qabiil marka ahaa umada daarood oo dhan baa SSC wada difaacatay dhaqaaleheedii u hortay meel walba daarood joogana waxa waaye halganka qayb ka ah system marka la yiraahdana Puntland baa garab istaagnayd oo ay xulafa la tahay ilaa hadana la tahay okay waxaanu ka hadlaynaa maamul okay let's say maamulka Puntland ada daarood ah Jubaland ku dar cidan inta ahayn oo ay alaalada mishay kartaa Dr. Maxamed nothing lama heli doono cid kale oo labada ka baxsan oo aan la ilaalin noqon baba jiraanba ma kula tahay sax inay intay Puntland ka tag ay ku bedelato fil Soomaaliya de kama ina tagin ba Puntland meel ugu tagta ma jirto ma su'aash ay gacwa ma kula tahay sax baan ku jiraa su'aash inay ka tagtay in kala nado fiicanada taa ma kula tahay sax intay Puntland ka tag taa common sense common sense ga ahba qofna inuuna iska jirin labadii lugood ku socon lahaa inna iska ma jir karto landera MJ ana adu soo nin landera ayo dulbanta miti what's the problem ana adu ku sheega I'm proud in ahay Somalia in ana ahay qabiilkayga there's nothing wrong with that perfect marka en meesha waxa yaa level ground MJ kama hadlin don't level qabiilka naga dhaafa qabiilka naga dhaafa marka
لا هرت مد فهمة قبيل كي قبيالات اسم الله عنه قبيل إلهي بان مقدقي غير إلهي بان ما أبوري آيات قرآن وآية كالتر كصومالي قابل كمتاي صومالي باو عقوق يبسطة قبلي كراهي قبيل سياسة دكو متجراهي متجرا درقعان لكن قبيالات وحالي لاننا يكبر قرع ويسي قرد الروا مركا وانا يو أدر قعلي أفر لا تقصع قبيالات باكسا قيسا قبيل كابرونه قبيل كنين غير إلهي بان مقوان يسا بانتاو لا مشكلة لكن qabiyalad baabo gacay la soo falida qabiyalada ka xun qabiilka marka ninkaasi hadduu nin yar hebel yahay wax dhibaato ma leeyahay xasan shaqoona wax isla yab gala inaad arwaasaas ka ninka al arabka ugu fuqeyra allah ku siiyay garantiisa ku qabsan ma horta horta inaad dhigtay your level in waxaad weysaan niman dhalinyar ah baatiin qabiyalad aanu kama sheekeyo kama hadlo kama mana boos kareeyo waligaa qabiil Soomaaliyeed ta wax kaftan oo normal sheeko ah dad isku dacaydiyan neo rano وساعات افراد اللي بيسنيو جلجلو لكن زبار انا وشرعيه انت معاك جوابك وحب ما قرن معاك جوابي سان وا مخاي انت عند مايو ليت مي فينيش سنتنس برسي اون لو فام انا مرقي قران بافكرو عاي مرق حسن الشيخ ماشو تري ولا كحي ان انا ما عرفت حتى محمد سياد الرواب وتري ماشو ولا جاي سلا اخ اخري ان مركا ان وسان سيبار بالجي ان سيو بتقنا فوقا وسو سو درحيسو ان مالها مركا قف خالجي بيت العجب ماشي السودان كنت كنان جري عرفتو ادون كرفا لوغي ما دا وا ما مانديت كول واسي جواب سيبو اسقو دمع غران كو جيرو ايو هو يري اسك سي جو حفيسك لينا ان صحيا دستور كينا بدلو دورش قف يود اها او ميل كدعيس ان لغرينينا اي صحيحه بدل الدورشدا قبل لهانا dhammaan aniga soo magacaabay ayadan halyaan marka laga reebo Puntland dhammaan maamulada la wasaxay ayagu u jeeda inay xilka iska sii joogaan ee Puntland baarinta kadiiday hadda marka waxa la taagan yahay hadda waxa la taagan yahay isgoys iyo stage laga baxay ishoorsanaanti kulli ala xaal madaxweyne Axmed Oobe maanta sifadii sharciiga ahay dastuurkii iyo qawaaniintii dalka u taalo u soo daatay Soomaaliya federal system ee qaadatay 2004 ma jirta marka meel gudi doorashadii federaalka qaban lahaa oo hal nin kaliya soo qoranayo waxay halisku ahay masiirka dalka iyo jiritaanka Soomaaliya halisku ahayd arintaas waxayna abuureysay tartanismo waxaan soo dhaweynayaa in gudigi uu magacaabay Axmed Oobe ee doorashada qaban lahaa wuxuu u leeyahay inuu gudiga magacaabo waa dastuuri horta labadii warqad buu akhriyay gudiga la magacaabana waa akhriyay dooddu dawladda federaalka ee gudiga ugu soo horjeedana waa akhriyay sideedaba gudiga inuu Axmed Oobe magacaabo doorashadiisii heer state qabsado xukunkiisi iyo maamulkiisi sida ku socdo waa nidaam dastuuri ah waxa uu ogolaanayo dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo less democracy
less need of متقنا دتك إنا يسقف صدان دتك وحوي حل نظام بأقبال أيام هدار أبتدى أسرع متقنا pass graced إن عباد مايو سبتة ببلش كويري هاي دتك وحوي مغريان because باهي غير opinions غير division غير دتك مركب ببلش كود أدو بدين هاي وأنا مركزيتو وحوي أغلى عصب لكينو سياسة عصب لكينو دتك لكلا مركب I am happy بنتلان إلى يو بقول كل هالنقطة أنت عسان وفلان that's why دتك ربطلان إن سيد هذا ما أنت كم ذيسين عرقتيه تهال عرقتي وحكينسا ماشان مشرتو too much different opinions قفك ربطلان هذا عرقتي مالك الله يو always موقف كيسا وعبدهاي كون لكن مالور عمله مرنا عاشق محمود بيتاجيريان مرنا فدراليزم بيديدين مر سنتراليزم مر شباب مر اسقرحيو مر انتوكسدو وضد عن معناها موقف لهين مركا بوبليشن كونسنسس كاسيتو مانتا انا waxa weeyaan hadda ay qof rebuntland waxa ogaata ada ugu dhul badan Soomaaliya haduu ilaahay ku dmaayo dhulkaagan waxa ay awalba qalad ba sameystay marka dawladda aanayto oo markii gaalaha nation ka tagayeen ina wax ku darsatay dad aan civilized ahayn ana waxa qaba ina laga shaqeeyo maanta si loogu ilaaha runtii like inta badan dadka ay u maraxsan we should not develop a future with these uncivilized people sabta waxa kanu badan tahay waxa ka taariikh dheer tahay uma baahnay Puntland ba adiga waxa ku filan haduu ilaahay ku dmaay waxay meelaha la orday wax kale ma aha dhul ma haystaan khayraad ma haystaan way ogaadeen in hata population ahayn population ku faanayna waa population raxan weyn jareer weyn banaadri dadka ay 0.5 ku tilmaamayaan oo ayaga waxa weeyaan ka taariikh dheer marka ala ku cinta saadheen rabe dhulka Soomaaliya 70% of Somalia adeen ama iyadu dad ka socda haymaadeen wali in maamulka dawladda federaalka in la aqoonsado ay iyo wax qabad ku yihiin ama inay aqoonsato in ayadu wax qabad ku tahay baan anigu arkaa marka aniga aragtideyda aniga waa noocaas saadaaliyo waa mahadantahay saaxiib adiga iyo saaxiibka gal jiray intaas aan ku soo gabagabeynayaa ma ku dar kartaa mowqif Puntland hadda arrimahan inay wax cusub oo hadal ka soo saartay inta ogtahay dawladda baan ka hadlayaa Dr. Maxamed Laasiin gal ayay hadu soo noqday Dr. Maxamed ay waa ya salaaliyo waxay weydiin ay Dr. ay ka jawaabay su'aashaas Dr. Maxamed ma ka qosoo arrinta Puntland awl ba madaxweynuhu markuu kala fadhiga kala fadhigi markii la furay oo khudbad ka jeediyay uu yiri Jubaland doorashadeeda iyada oo madax banaan iyadaana qabsanaysa cid kale ka hadashayna ma jirin marka intaas umbay Puntland ka tiri marka wax kale ma jirin gal jiro ma asanta دكتور محمد عمر يعني دكتور محمد اي وحي ها دكتور محمد ها ادي ادي وجهه صدالوك سلام صاحب ادي جلجره ودو هي ادي ادي ما سنتهي محمد ان هذا هو سنانتي لغا بحي مود هذا لبا سنه اهبا سياسه الصوماليا اد بي سو هو سنه نينك اللي يراه حس الشيخ محمود ايانا مسيركي يا تلدي يا هوغانكي لو دورتي صدقيه taasan ee kana maaniki la doortay dhamaan maamulada raya wadanka dhan waa maamulaha aqal ya ka qaadi karaa ya ka qaadi kor fiir marka raalaha waxay France sada soo gashay zero follower ah tahay account subax wada taa marka holdness fiir marka waxa weeye niyaho marka saddexdaas arimood baska sax horta sax iskaga sax halka iskari okay way waxa usoo laabanaya Puntland horta niyaho aniga waxaalaha aan hadalada aan markaan dhageysto sometimes I feel proud runtii in Puntland ka soo jeeday Puntland kaliya dad tii doorashada Puntland kaliya baa waxa diiday Puntland baa dowladnimada Soomaali hor istaagtay Puntland baa saan macnaha qofkaasi isma oga laakiin wuxuu qiraya awooda Puntland waxa qiraysa in Puntland diidi karto waxay diido waxay diidan ay soo coney aba qiraya if that's the case maxaa ku diidaya marka inaad humbly hor fariisatid oo aad ahadid let's solve this issue marka aad xushmaysid why can you not sit mataqana with them as you can xalina problem kan diyaar u nahay Puntland walaaba qiraayaba waana run waxay diida ma soconayaan hadday diida ma soconays okay war reality marka Puntland waxyaalad badan oo diiday oo la ogolaaday jira like name waa ogahay waa ogahay waa ogahay arms arms marked embargo ga fiiri that relief ka yaa rabbana jira fiiri fiiri dadem laakiin ma faanka walidi ku yiri fiiri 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 Eritrea Ethiopia
South Sudan Sudan iskaba daaba oo soo qaatay laakiin xag soo aad hatta Kenya wuu ku daray Uganda waa saaso kale Kenya hatta waa ku daray Uganda waa saaso kale Kenya baarlamaankeeda waa shaqeeya waa shaqeeya laakiin maalmahan dambe siduu u shaqeynayay day caadi ma aha in moqto waad ogeyd marka Uganda soo qaatay Congo meelaha soo dhanba soo maray